mas-uuliyiinka tirsan xisbiga mucaaradka waddan ee hore ugu dhawaaqay garabka toosinta toban ee xisbigaasi oo maalmihii ugu dambeeyey wadahadal kula jiray guddi uu u soo magacaabay xisbigaasi si ay ula hadlaan garabkaasi. Guddidii uu xisbiga mucaaradka waddani u soo magacaabay garabkaasi in lala hadlo ayaa waxay sheegeen in wadahadalkii guddidaasi u wada socday uu noqday hal bacaad lagu lisacay, waxaana mas-uuliyiintaasi sheegeen inay gebi ahaanba isaga bixin xisbigaasi mucaaradka waddani xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen. Mas-uuliyiinta si ayaa waxa horkacay gudoomiyaha garabkaasi Siciid Muuse Bustaale isku xidhihii gobollada Maroodi Jeex iyo Gabidey ee xisbiga mucaaradka waddani u qaabilsanaa horena u soo noqday gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin uu horkacayo oo iyaguna xilal ka haya xisbiga mucaaradka waddani. Mas-uuliyiinta oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxaa dadoodii ka mid ahaa sidii shaashaa kala socoteen wadahadalkii aan lagu dadaala gelinahay wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, waxaa noqday ma dhagays. Markaan dhan walba ka eegnay anagoo ka duwana marxaladan ku jiro, anagoo ka duwana xaaladda guud ee xisbiga iyo qaabkii wajigiisa iyo siduu yahay, dhan walba markii aanu eegnay garabka hannaanka togan ee xisbiga waddani, waxaanu go'aaminay kow in guud ahaanba xubnaha garabkani oo gudayo dalal badan inaanu maanta oo bisha tobankii bishii shanaad 2018 aanu gebi ahaanba ka baxnay xisbiga waddani. Hadday tahay xil, hadday tahay gobol dhexe, hadday tahay xubinnimo, haddeetay taageerinba, haddaanu xisbiga waddani aanu ka mid ahayn waxba ka sheegi mayna xisbiga maanta, gaar ahaan iyo guud ahaan iyo shaqsi ahaan cidnaba. Intaa waxaan ku darayaa weliba waa caado ahaan jirtay in la odhan jiray xisbi baanu ka baxnay, kaasaan u degarragonay laga bilaabo maanta dhaqankaa hore u jiray. Waxaan rabnaa inuu meesha ka baxo oo qaamuskeena waanu ka saarnay kumla jiro. Waxaana garabku go'aansaday kow in dhammaan xubnaha garabku ay maanta oo bishu tahay 16 bisha sanaad 2018 si rasmi ah uga baxeen xisbiga waddan, haddii ay tahay xilalka golaha dhexe, xubinnimada iyo taageeradaba. Waxaanu caddaynaynaa in magaca hannaanka togan ee xisbiga ee hore u jiray aanu ku beddelay laga bilaabay maanta oo ay bishu tahay 16 bisha